مناسبتنا يا هيد حفلة دقن شمينت الدفعة دي كوبادي هاي الدصوص أيو قبطو عرضي در دميشتي حرف ده كالدوان الدواركا إسو قرحنتا يا إلكتريسيتيغا وحنا صوتو بري هاي المحلي غاي صوصتا برنامج كان يا مشروع حوشين تقيسكا وحنا كلاسو قيب غلي برسابك قبل كاودل قدوميا وح برشادي ساينسكا قبل كاودل إسو دوا وزارة دارمها بلشادي يقيسكا قدد حافظة حاسلي دي هاي يابي يا مضح كالي ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Abiib Xasan Yuusuf madaxa mashruuca xoojinta qoyska ee hay'adda adeegga bulshada ee SOS waxaan wax weyn dhalinyarada waxa ka socdaan qoysas ay SOS la shaqeeyso oo ka socda xaafadaha Xasley iyo Hayaabo ee degmada Boorama marka qoyskan dhalinyarada waxa ka socda qoysaska marka mashruucan aan ka shaqeynay dhalinyarada toobarka siinayna waxa la raadaa mashruuca xoojinta qoyska marka xoojinta qoyska waxa la rabaa qoysku in uu duruuf jira oo wax u dhimaya daryeelkii iyo korintii uu caruurta siin lahaa in laga kabo marka waalidka gaar ahaan hooyooyinka mashruuc waa la shaqeeyaa tababaro siiya sidoo kale marka waxa lala soo sameeyaa oo lala soo habeeyaa fikrad ganacsi kadibna fikrada ganacsi ayaa ay iyagu maal gashadaan oo lacag markaa ay ku maal gashadaan oo deyna oo iyaga dhexda ku wareegta ayaa markaa loo fudeeyo la siiyey marka waxaa la rabaa qoyska in hooyaduna intay soo shaqeyso ay dhaqaaleyga wax ka bedesho marka wax kalaa kalima ka sheego aan jeclahay in dhammaan intaa imika meesha dhiganaysa qolo kastaa wixii ay baratay wixii shaqada ay ku bilaabi lahayd loo diyaariya oo ay yaallaan oo la siinayo qolada dawaarka wixii dawaarka ay ku bilaabi lahayn waa u diyaar waa la siinayaa qolada baratay waxaa leedka kitski ama alaabta ay ku bilaabi lahayn waa u diyaar qolada baratay isqurxinta ama waxa loo yaqaan beautification-ka iyagana waa u diyaar intaa kadib hadalka waxa ka daba qaatay madaxdii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta iyo xubno ka mid ah ardayda soostana markaa waxay ka mid tahay xarumaha farsamada gacanta ee dalka ka diiwaan gashan gobolka awdalna ka howlgashay magaalada Boorama xarunta hadda waxaa ku jira arday kala duwan oo xirfado kala duwan barta qoladan maanta aynu soo xidhayno waa qayb ka mid ah bisha soo socota insha allah iyaguna 80 dhalinyaro ayaanu soo xidhi doonaa 4 xirfadood oo kala duwan bisha 8-aad hadduu yahay naftayno daayana 2 gruub oo kalaanu xidhi doonaa waxaan rajaynaynaa in bilaha soo socdaan aan bilowno hay'addu waxay kafaalo qaaday marka ay xaabada soo gashay 125 qoys oo agooma ah oo xaafadda Xaasleeda ah iyo 125 qoys oo agooma oo xaafadda Hayaaba intii la siiyey 125 qof ee la siiyey lacagta maalgelinta waxaa la ogaaday 180 inay dhalinyarada ka faa'iideysayaasha ka faa'iideystay inuu Ilaahay ku anfaco ay ku shaqaystaan ay ku soo dadaalaan hay'adda SOS oo si fiican loogala shaqeysa qoyska iyo dhalinyartaba ilaahay maskala nagu guulay xirfadeeni dadaalkeeni iyo waqtigeeni waana ku mahadsanayna maanba gudigeenu halkan soo gaarsiiyay waxaan u hambalyeynayaa qalin jabiyeyaasha sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa soosta oo iyagu si technical ah hawsha u qabtay waxa kale oo u mahadcelinayaa hay'adda SOS oo iyadu maalgelisay qolyaha dhaqan-geliye ama fuliyo mashruucan soosta iyo qolyaha baritaarka u hayay SOS layr waxa jirta education ka baxday haddana solar engineer samaynta oo qandaraas iyo weyn qaata oo sometimes qandaraas 100 kun $100 iyo qaadanay hadaragto kororsada aqoontiino high school labino intan ku shaqeysan hay sooranina SOS waa idin hambalyeynaya inta ay ina kali siir dhawaataan ayun baan idin ka baahanahay ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaas lagu gudoonsiiyay qalabkii loogu talagalay inay ku shaqeystaan. Suxufi Cishqi MMTV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.